waxa jooga in ka badan 100 askari iyo 10 gaari oo tagnika iyo gaari shabagla horta gobolkudir aad waxa loo dhibaatoonaysa waxa weyn cabriin iyo caga jooleey joogta oo dadka shacabkaas lagu hayo kadoo waxa jiray deegaan ku leeyahay oo liisana u haysta hore waan uga hadalay xisbiga uga hadlay ee wali wax talaabo wasaaradu kama qaadin markii aan halka tagnay dadka deegaanka runtii waxa noo muujiyeen inay aad iyo aad iyo aad dhibaato aad u weyn lagu hayo la xirxiro xabad loogu hanjabo iyo caga jooleyna loogu hanjabo hablay wasiir waxa ku dhaanta ku sharaf roon oo ku nastaxaynaya inay sacasho shaqadaas kaga tagto uma doobanay socod kale uga adeegaysa wasaaradda macaanta iyo tamarta aanay awood u lahayn inay shirkada halkaa degan soo saarto xogayaha macdanta ee xisbiga mucaaradka wadani deeq samadoon ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan u soo jeediyay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland waxaanu sheegay inuu ku fashilmay shaqada isla markaana uu soo jeediyay inuu iscasilo waxaanu xogayuhu tusaale u soo qaatay macdan laga qodayo deegaanada Soomaaliland oo aanay wasaaraddu waxba ka ogeyn wasaaradda macdanta iyo tamarta waxay deegaanada Soomaaliland ka wada khilaaf deegaamada ku saabsan macdanta shay la tankii bishaan soo dhaafnay waxaan safar kooban ku tagnay aniga waftan hoggaaminaya degmada Dar es Salaam degmada Agabar runtii halkaa wasaaradda macdanta waxay ka wada dhibaato aad u weyn oo shacabka deegaankaas degmooyinkaas iyo magaalooyinka degan ay ku qabaan shirkado si sharci darro ah ku boobaya macdanta dalka oo waliba garab ka helaya madaxtooyada weli waxaa jira tacadiyo iyo hanjabaado dadka deegaanka loo soo jeedinayo weli waxaa jooga in ka badan 100 askari iyo 10 gaari oo tagnika iyo gaari shabagla horta gobolkudir aad waxa loo dhibaatoonaysa waxa weyn cabriin iyo caga jooleey joogta oo dadka shacabkaas lagu hayo shirkado ajaanib ah iyo shirkado kale oo dhowaan la sameeyay oo magaca dowladda shaarka dowladda xiran ayaa dadka shacabka runta dhibaato aad u weyn ku haya shirkado waxa jiray deegaan ku leeyahay oo liisana u haysta hore waan uga hadalay xisbiga uga hadlay weli wax talaabo wasaaradu kama qaadin markii aan halka tagnay dadka deegaanka runtii waxa noo muujiyeen inay aad iyo aad iyo aad dhibaato aad u weyn lagu hayo la xirxiro xabad loogu hanjabo iyo caga jooleyna loogu hanjabo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta waxa uu leeyahay wasiir haddii aanad sharcigii dalka iyo xeerarkii dalka ilaalin kari weyday haddii aad awoodi kari weyday inaad dadka resourcekooda iyo macdantooda si xaqa oo cadaalada ugu adeegi kari weyday haddii aad awoodi kari weyday in aad awooddaadii iyo shaqadii u dastuurka Soomaaliland ku siiyey ee wasaaradda ku joogta ugu shaqayn kari weyday waxa uu leeyahay wasiir waxa ku dhaanta ku sharaf roon oo ku nastaxaynaya inay sacasho shaqadaas kaga tagto uma doobanay socod kale uga adeegaysa waxaan ognahay inaad shaqadaadii hayn waxaan ognahay inaad shaqadaadii kaga mashquulshay hodheelada Hargeysa oo aad maxay ahayday maalin walba casuumada ka jira aad joogto waxaan ognahay in shaqadaadii hayaan wasiirka ku-xigeenka oo aan saxiix lahayn inay shaqadaadii hayaan agaasimaha oo lagu talagalay inuu arrimaha shaqaalaha iyo wasaaradda maamulo waxaan ognahay aan loo soo baxday oo aan ogaanay in wasaaradda macaanta iyo tamarta aanay awood u lahayn inay shirkada halkaa degan soo saarto muddo 3 bisha ka hor ah waxaa tagay wasaaradda macaanta iyo tamarta inay agaasimo waxeeda iyo dhowr qof la socda waxaa loo diiday inuu galo buurta inuu soo eegaan dhibaatada ka jirta deegaanka waxaana u diiday shirkada halkaa jooga u diiday waxay markaa ku tusaysaa waxa weeye in aanad shaqadii wasaaradda macdanta iyo tamarta lagu imaday ee lagu dhibay inaad awood u lahayn inaad wax kaga qabato wasaaradduna aanay awood u lahayn inay joojiso shirkadahaas halkaa degan waxaan ognahay dalka Soomaaliland inay ka jirto tabasho aad u weyn iyo cabasho maalin walba kasoo jirta shacabka Soomaaliland ee resourcekoodii iyo macdanahoodii la guranayo sida bareerka dalku wuxuu leeyahay xeerar wasaaraddu waxay leedahay xeerka macdanta oo loo yaqaano lambar 2023 xeerkaas waa la ansixiyey totally xeerkaa laguma shaqeeyo wasaaradda macdanta iyo tamarta kuma shaqeyso waxaa lagu shaqeynayaa waa awood aanay waxa weeyaan iyada ka madax bannaan
wasaaradda la sameeyay muddo 20 kahor ama muddo bil kahor inay dadkii boobayaan oo dhacayaan oo waliba xoog ka qaadanayaan waxa uu sheegayaa in meel shirkad liisan u qaadatay oo liisan loo siinay shirkad kale liisan loo siiyay maanta waxa weeyaan waxa liisan loo siiyay meel ay shirkad liisan haystaan baa shirkad kale oo foreign oo caddaan iyo chinese iyo ajaanib kale wataa inay awood ku qaataan oo waliba ayagoo shard dowladeed adeegsanaya oo madaxtooyada waxa weeyaan laga soo diray ay dadkii booban wasiirka waxa leeyahay waan ku nasteexaynaa xisbiga wadani wuxuu ka digayaa oo baaq dheer u jeedinayaa shirkadaha halkaa jooga ee shafaha sharci darrada ay ku jooga in ay sharciga ku soo laabtaan dadka ugu yimaadaan hantidooda iyo macdanta halkaa ay ka gurteen ee sharciyada u haystaan inamada shirkada dowladda xidhan ee dadka ku abuse kareynaya madaxtooyada ka tegay ciidankii madaxtooyada wata ee saraakiishii madaxtooyada wata ee gaadiidkii madaxtooyada wata ee dadka dhibaatooyinka ku haya deegaanka maluugta iyo gobolka ku dir runtii inay ka waantoobaan boqol cishax ka yar baa idin haray dalkan ma sii joogi doontaan sharcigana waa lala horkiina doonaa qof kastoo dulmi geysta qof kasta oo ku tacadiya shacabka masaakiinta ah ee maanta noloshooda khatarta ku jirto qof kasta oo shaar dowladu adeegsa shacabka masaakiinta ah ee deegaanada aan tilmaami degin sharciga lala horkeeni doona haddii aad ka waantoobi weydaan waxyaabaha halkaa ka wadan waxaan ognahay wasaaraddii loogu talagalay inay qarankan u adeegto inay iyadu boobayso ay qayb ka mid tahay boobka maanta lagu hayo shacabka soomaaliya waxaan ognahay in shaar dowladu laydi soo adeegsaday runtii waxaan ka digaynaa waan cod dheer ku sheegaynaa waraadaar boqol maalmo wax ka yar baa idin haray sharaftiin iyo karaamadiina ilaashada oo ka daaya dadka dulmiga iyo tacadiga ku haysa xisbiga wadani xamse xayid cba tv hargeysa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha filisteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121